kulanti wacan daawadayaal gudaha iyo dibadda meel kasta oo joogtaan fadlan ku soo dhawaada channelka gamcafron ku soo dhawaada kamid noqda asxaabta ku xidhan channelka halaabuur cawil bile anigu idinkaan idiga mid ahay dhammaanteenba meel qoran wada nahay anigu deegaan runtii dadka qaar wax xiraadaan ama ay maga channelka furayaan halkani waa channelkaygii laakiin anigu halkan waxaan leeyahay halkani waa channelkiini waa channelkiini halaabuur cawil bile aad iyo aad baad ugu mahadsantahay saad markasta horta aad ii garab taagatiin maanta waxaan idii wadaa oon doonayaa inaan halkan ku soo bandhigo saddex qof oo runtii aad inoogu qaaliya oo runtii asxaabteenna ka mida oo runtii dadkeenna ka mida oo ah dhallinyaro soomaaliyeed qofka koowaad horta waa idii soo bandhigayaa waxa ugu qoran waa wiil soomaaliyeed waxa ugu qoran waxgal official waxgal official marka macnaha isagaen weydii doona haddoo la yidhaahdo waxa uu yidhi saaxiib hore u soco waan jeclahay reactionkaaga iyo dhiirigelintaada annaguna waxaanu ku leenahay hore u soco waanu jecan lahay ka mid noqoshada channelkayga iyo joogiddaad mar walba nala joogto waa hagaag qofka kale ee ku xiga wiilkaa channelkiisa waa kan horta fadlan subscribe soo saara oo ku caawiya waa wiilal soomaaliyeed waa hablo soomaaliyeed waa dad walaaladeena inanta kale waxaa leedahaa shamsa qurxinta iyo caafimaadka ayaa inanta leedahaa ayaduna wax leedahay fadlan walaalay caawiya waxay soo qortay commenti ah anigana idhiiri geliya walaalayaalow waan dhici rabaaye idinkoo mahadsan calaashan waan sii socdaa marka calaashan dhiirigelin badan baan u baahanay dhiiri geliya marka dhammaanteenba wayna leedahay commentigay soo dhex dhigtay marka shamso qurxinta waa tan idada channelkeedii fadlan iyadan inantana booqda wayna soomaaliyeed muuqaalo qurux badan siyaro edaable dadnimo leh bashaashnimo leh ayaduna xusoo tabisaa fadlan wayna soomaaliyeed wataa qoraalkeeda adakaysaan u hagar baxa ayaan idin leeyahay aad iyaad buu maadsantihiin aynu ku soconno weliba hagagala waxaad ku arkaysaan lucky show iyada ciidid bari mayso waad garanaysaan waan idin xasuusinayaa iyadana fadlan iyadana soo booqda hayda aragto aad iyo aad bay idii boogaadinaysaa runtii channelkeedi waa u kala kacsan yahay inta hadhayna wax leenay ka daba taga haagan sidoo kale waxaan soo qabanayaa urjuf media oo channel cusub weeye waa muuqaallo way soo galeen caawa soo gelayaan biray soo gelayaan waxaad ku arki doontaan mar kastaba muuqaallo aad idiiga cajabiyo aad idiiga qosliya oo runtii ah director actor intaba marka muuqaallo qurux badan buu idii soo wadaa oo kala duduwan marka isagana ka warhaya oo subscribe soo saara waayahay halka haddaba markaan kaga imaaday inta waa dhallinyaro soomaaliyeed waana iga mudan yihin inta ayaan ka badba aan waqti ku bixiyo idinkuna way idiga mudan yihin dhiiri gelisaan waayo waa walaaladiin cidday rabaan waa idinka aniguna cidda wax ku noqon karaa waa idinka annaga waxa wax naga dhiga dadkayaga waxaan wax ku dhex nahay idinka waxaanu wax ku dhex noqon karnaa idinka marka hadday nahay dhallinyaro soomaaliyeed aynu isdhiiri gelino aynu isgarab istaagno aynu noqonno dad isjecel oo isgarab taagan waa hagaag maanta maxaan idii wadaa yaa garanaya yaa sheegaya yaa ogtalow horta waa reaction laakiinse waa reaction maanta aad iiga yaabiyey waa reaction ka duwan kuwii hore waa nasteexa indho tasfiir camal aad u taagatee matiirkii magaalada tahay bay tiri moogtay heesteediiyo la xaday etoobiyaan baa xaday intaan lahaa war soomaalida heesahooda dadka kale heesahooda soo qaadanaysaan iska daaya innaga gormaa waxayna la qaadan doonaa innaga gormaa waxayna la jeclaan doonaa innaga gor maanta nasteexa indhayn heesteedii soomaaliga ahayd la qaato oo orome lagu bedasho ama af xabashi lagu bedelo ama af kale lagu bedelo taasi waxa weeye waxayni baa la jeclaaday waayo qaabkii wuxuu matelayna sideen wuxu soo dhigayno marka waxaan leeyihi inagoo weyn badan bay dadka guranaynay maanta inaga hayna la gurto afkeenna hodankaa marka aad aragto runtii dadka fahmaya way bedelanayaan oramo badan baa jirta oo af soomaaliga fahmaysa kadibna marka dambe oramo u bedelanaysa eryadoodii ma fahantiin marka waxaa leeyay nasteexa indho horumar wacan baan ku leeyahay maadaama heestaadii lagaa xaday oo la bedeshay laakiin heestaadigaa iskale adaanay kuu qaraxday hodda nasteexa indho kamay hadlin balse innaga ka hadlayna waxa weeye heestu ay horay nasteexa indho usoo qaaday waa tan daawashaha bo haddaba gabadh etoobiyaana kasoo daba qaaday gabadhan etoobiyaanka bal iyadana aynu eegna heesta ay kasoo daba qaaday iyo siday usoo qaaday iyo siday u bedeshay bal hadda iyadana hahay ha socota hawshu marka horta ugu horeysa saa u eegtaba ma moodisid bay etoobiyaan ama oramaba oo soomaaliyeed bas leedi waayo heesta oo qudhaa may qaadanay macal dhaqankeennii sideenni weeyeba ha socotaanjiramunamu ma moodaa inaan leedahay talaalkiina waan jiraa baa daa kamin ku seer celiya farsuga hadda wallahi waad yaabaysaabee
talaltin waan jira namuna mumjalat kaba amodi wa dunya jira akamin ke sabaha talaltin waan jira namuna mumjalat kaba amodi wa dunya talalki waan jira namuun maka challenge waxba isaa isku dhex dhigtay ma fahmina wa faramo laakiin waa awad moodaa wax hooga in bud la dhacdo laakiin ma fahmina wa macna laakiin waa sidii Soomaaligaa ay saxday wa faramo wi had socotayna inta codkeedun baa oromo noqday qaabkeedan iyo sidee u taala Soomaaliyad baban moodila bari horan daba arar la ha socotaa ush jira akamin ke sabaha akamisa san laha aye wayahay ayadana oo ka daba xad doonaa laxanka oo ka daba jimi doona wixii dambe ay soo saartay tan anaga naga xadaydu kulli waa fanaanad heesa oromaay leedahay beelada oo ay ku taalaa ana soo qornay inas daayn dhaka arsan weeydo wayahay horta inanta Soomaaliyad bad mooda qaabkeeda oo darkaysa sida ay u taalo qaab ahaan dhaqan ahaan isteel ahaan waxad moodaysaaba Soomaaliyad siday runtii ay wax u wado hada runtii gabadhani aad arkaysan waa oromo iyadoo asturan bay haysteen isaa u qaadsa maxaa daba hableen ku galay filmiga yeesay masarka iyo timaha baturtaan wax walba turtaan way sabab ota no asturan way asturantay wallahi ma naqaamna laakiin jirkeedii kala dhan way asturay arkaysa waa laga yaabaa hees kale soo qaaday oo timaha qaan wajiga dhici karta laakiin se adoo saw asturan imka gabadha hormadii oo asturantay miyaad adiguna aanad aan noqon kirisay iyadoo baan u tahay de yaa ya asturnaanta in ku deedaan hablow asturade asturadu idinkay danidaytay idinkay sharaftiinatay qof kasta wax wanaag wax kasta oo wanaagsan qof kasta isagay anfacaysa ma faahantay wixii wanaagsanna waa lagaaga dayanaya oo dadkay anfacaysa wax kasta oo xunaaday ku xumeynayaan ay ku darantahay dadka kalena wad ku fasaahadinaysa xumaantaas ay sameeyaan marka ay suudo wanaajino sayo noqono bulsho caafimaad qabta oo wanaagsan waa hagaag nastaaynta kamay soo hadlin heestan juuqi jaaqtana laga ma hayo oo aan filayaa in qosol ku maqantahay talaalkiin waan jida markii tan soo tiraado inaan nastaxayn dhawli yaalaan tan walaalay say qoslisay nastaxayn dhawli horumar wacan waxa aad gaarsiisay fankii ama hadalkii Soomaalida in inta la qaato la jiclaado oo farma loo bedelo waxna bartay Soomaali badan oo soo guranay dad kale heesoodo bedelanaya inaga wixii maxaa loo guran way habeen dhaweyd ama habeen dhaxa ayahay magan ereyga laha maanta waxa wixii in la guranayo way wixii dadkii baad jiclaaday yaa jiclaysiiyay waxa jiclaysiin kara cida afka suugaanta ku hadasha ee isku dayday isku hawsheen meel dheer gaarsiyaan nastaaxayndu waxay ka mid tahay fanaaniinta afka suugaanta ama afka Soomaaliga ku heesta ee jecel meel sare gaarsiyaan way gaarsiisayo wadamada jaarkeena Itoobiya maraysa xagga ay Kenya dadku xigta ilaa Malaysia madaka doonta mid walba wuxuu jecel yahay soo yiraahdo Alla khayra ka dhigo khatmana Alla khayra ay noogu khatimo aad iyo baumaasadi gudeyd dibad meel kasto joogtaan waxaan idin xasuusinayaa asxaabta inaad ka warhaysaan oo subscribe soo saartaan channelka dadku cusub ee fadlan ku soo biir waa channel laga Please subscribe channel kusobir channel ka like tana nagu dhiirigeli share kare